khilaafaadka u dhaxay jiray dowladaha ku boobay dalalka midowga Yurub iyo sidoo kale dalka Mareykanka kuma koobnayn oo kaliya xilliga madaxweyne Trump uu xilka hayay balse inkasta oo khilaafaadkaasi jireen kuwaasi oo mararka qaar meel xun gaarsiiyay xiriirada ka dhaxeeya labada dhinac laakiin waxa talaabo lama filaan ah uu qaaday madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden taasi oo liqi kari waayeen dhammaan dowladaha ku jira midowga Yurub gaar ahaan dalka Faransiiska kadib markii 15-kii bishan uu ku dhawaaqay Joe Biden oo madaxweynaha dalka Mareykanka heshiis saddex geesood ah kaasi oo ka dhexeeya London, Canberra iyo Washington isla mar ahaantaasina kuwaasi oo lagu qaybsan doono ama lagu wadaagi doono tiknoolajiyadda nuclearka oo Mareykanku siin doono dalka Australia iyo Australia oo ka faa'iideysan doonta gujisyada Mareykanka iyo Ingiriiska xilliga ay u baahato Joe Biden waxa uu sheegay in ujeeddada heshiisku ay tahay in la sugo ammaanka badda Pacific-ga iyo sidoo kale badweynta India kuwaasi oo ah labada marin badeed ee ugu muhiimsan caalamka isla mar ahaantaasina ay maraan saddex meelood oo laba meelood badeecadaha caalamka u kala gudba laakiin Faransiisku arrintaasi waa uu ka cadhooday waxaana uu kaga jawaabay in uu yeedho safiiradii ka kala joogay wadamada Mareykanka iyo Australia si uu ugala tashado tallaabada ay qaadeen wadamadaasi cadhada Faransiiska ayaa ka dambeysay kadib markii Australia laashay heshiiskii ay Faransiiska iyo Australia hore u wada galeen 2016-kii kaasi oo dhigayay in Australia ka faa'iideysato gujisyada Faransiiska ee nuclearka ku shaqeeya isla mar ahaantaasina waxa uu ku kacayay qiimo gaaraya $66 bilyan oo dollarka Mareykanka Macron markii uu yeedhay safiiradiisa inkastoo aanu ilaa hadda u yeedhan safiirka saddexaad ee ka fadhiya London waa caasimadda Ingiriiska waxay keentay arrintaasi in midowga Yurub ay ka xanaaqaan isla mar ahaantaasina ay Biden u sheegaan inuu si degdeg ah uga jawaabo sababta keentay heshiiskaasi taasi oo keentay in khilaafaadku ay sii kordhaan isla mar ahaantaasina dowladaha midowga Yurub ay shaaciyaan in la sameyn doono golo midowga Yurub leeyahay kaasi oo gool ka shaqeeya arrimaha ciidanka ama ciidan military oo ay dalada midowga Yurub leedahay kuwaasi oo ka madax bannaan ciidamada NATO ee ku jiraan dowladaha Yurub intooda badan iyo dalka Mareykanku tani ayaa khatar ku noqonaysa dhismaha dalada ciidamada NATO isla mar ahaantaasina waxa ay caqabad ku keenaysaa habsami u socodkii istaraatiijiyadda Biden uu ka damacsanaa gacan ku dhigista badweynta Pacific-ga taasi oo ah bad inta badan uu gacanta ku hayo dalka Shiinuhu isla mar ahaantaasina uu sheegto inay dhulkiisa ka tirsan tahay dhanka kale wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron aanu ka soo qayb geli doonin kulanka qaramada midoobay ee toddobaadkan bilaabmi doona kaasi oo kulan salanda oo ay isugu yimaadaan madaxda caalamku kana jeediyaan khudbado kala duwan balse taa beddelkeeda uu soo dirsan doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska halka uu Biden qaabili doono madaxweynayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha halka uu Biden qaabili doono hogaamiyayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Japan iyo Australia tani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa Faransiiska iyo Mareykanka iyo Australia oo isku dhinaca balse midowga Yurub ayaa sheegay inaan laga aamusi doonin heshiiskan ay saddexda dhinac wada galeen kama dhigna dhibaato dhaqaale oo keliya oo soo wajahday qaaradda Yurub balse waa mid military taasi oo ku keenaysa xagaldaacin heshiiskii ka dhexeeyay dowladaha Yurub iyo sidoo kale dalka Mareykanka kaasi oo lagu dhisay ciidamada NATO Yoon Sabdiraxmaan Aerial TV